tobanka December sanad waliba xadunida looga dabaal degaa munaasabada maalinta caalamiga ah xuska xuquuqda laysanka caalamka markii ugu horeysay kulan ee sheen qaramada midoobay ayaa sanadkii 1918 December lagu astiyay xuska maalinta xuquuqda aadamaha oo wixii intaas ka dambeeyay sanad kasta la xusaa halka dhiga sanadkan ee maalinta xuquuqda aadamaha ayaa ah xuquuqdeena xurriyadeena markasta haddaba xafal si weyn loo soo gaasimay looguna talagalay dabaaldegga maalinta xuquuqda aadamaha ayaa lagu qabtay hotel dalxiis ee magaalada arkiisa xafladani waa mid kulmisay mas-uuliyiin ka socday saddex xisbi qaran ee Soomaaliland ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka hay-adaha unsumiyo combor iyaguna iska kaashaday hirgelinta maalinta xuquuqda aadamaha sidoo kale waxay iyaguna xusid mudnaa in doorkooga ay ka qaadanayeen ururada naafada Soomaaliland ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda combor oo hay-adaha danaya xuquuqda aadamaha Axmed Yuusuf Xuseen waxaana gudoomiyuhu shaaca ka qaaday in tacadiyo fool xun oo kala duwan isla markaasina aad u tiro badan sanadkan ka dhaceen Soomaaliland kuwaas oo isugu jira dilal xarig iyo caburinta saxaafadda kaasi duruuf adag ba haysato waxaa loola xidhiidhay qoyskoodii hadda waxaa lala joogaa xildhibaankii reer Xingalool baa lala joogaa Cali Barre arrinta iyada aad iyo aad baan uga tiirayay sanad waana ka xunahay waana daliileedna waxaan u leenahay dowladda Soomaaliland ninkaa waxba laguma haysto inankiisii isagu labay kala yihiin shareecada islaamka sharcigeeda loo yaallo ka dhaqanka midna ku waajibin maayo in lagu caburiyo inan u dhalay oo afartan jir ah dembi uu galay saxaafadda waxaa la socotay tacadiyada ka dhacaya waddankeenna ee saxaafadda ku saabsan kuwii ugu dambeeyey waxaa la socotay Yuusuf Cabdi Gaboobe joornaalkiisa haatif inuu xidhayay waxaa la socotaa in maalin dhoweyd la xiray laba suxufi intay wargey soo saareen ee xaq u lahaayeen iyadoo wax dambi ah lagu helin in xabsiga loo taxaday waxaa la socotaa Axmed Sakaaro wixii burca kaga dhacay isagoo hoggaaminaya waajibaadkiisa inta lagu dilay alaabtiisa laga qaatay waxaa la socotaa tacadiyo badan oo ka dhala xuquuqda suxufiyiinta inay jiraan oo loo baahan yahay in laga gudbo intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland kulmiyo u cidiyo wadani iyaguna ku dheeraaday ahmed ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamaha uma xadidin waqti badan oo aan idhaahdo waxa wax ka bedela ama waxa wax ka qabta way dhamaatay waqtigoodu dhamaaday waxaan leeyahay laakiin waarintaa maalmaha idin haray si magac idin ka haro nuwaroba ku dadaal in aad ilaaliso shacbiga ku soo doortay xuquuqdooda
وحنا مشروع ويلينا مناسبة المنصة وحنا الهادية دلاته برشي ليا إلي نغلنا التوكلية لكن مع المبضا أي نصف سعون دونكو ديرك اللي دوننا هاوين كدير سومالا ويا هاوين كدير سومالا التفاها بضل عرزي على الفربنا بالسارة كان حيث محلية يا حي وطلبها الفربنا وقف هزي سام برشلاء يدير عملاء يبضل sidoo kale mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay waxa hadalladooda ka mid ah sidatan inta badan hadaan dumar kale ahay waxaan ka hadlaa xaqeego waxaan dhiraana xaqeego aan ku hadlayna waayo inta badan waxaan arkayna marka halka laga hadlayaa marka ka hadlayaan iyadoo loo dhaleeyay inta badan ka saaxayna dumarka ee dumarku waxay u baahan yihiin ugu yaraan wax tarasho u baahan yihiin caafimaad ay u baahan yihiin wax walba u baahan yihiin waayo maalmada uu soo bixinayo soo saaray marka dhinaca caafimaadka laga hadlayo waxay u dhintaan dumarka iyo caruurtu من هل مليان إلى عرور لو قياسة أفر كم إلى هل مليان إلى أفر كم وعروري هو يوينا وحيون إنتان حنونا لقوه تذكروا للدوين كرو مركا واحدة السيدة قالت السيدة هو بهنيهين إلا أن حريسته مركا واحدة يا صحافة هلا أقول على الحق إذا حقوها للشوء يلنا وحرنا وعن حبك نسو نقوم الحق هذا يولي واجبته المواطنين كيسارة aniga waxa halka ka dheereeyay waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo waxa ku soo booqo speech-kayga halku deegaanka sanadku waxa uu yahay ee uu yimid raayta waxa ay ognahay uu yimid raayta waxa weeye aasaaska nolosha aadamaha laakiin dadka ay naafada ku maray tahay caruurta naafada ay tahay ragga naafada ay tahay dadka ee geelmiiga ay naafada ay tahay dadka magaalooyinka jooga naafada ay tahay hubugooda dhammaantood waa in la ilaaliyaa waa in adeegyada loo horumariyaa meelaha uga codaynaya waa in loo hagaajiyaa waxbarashadooda waa in la ilaaliyaa saasaa waxa weye waajib yahay dabadabaldeg loogu dabaldegay maalinta xuquuqda aadamaha ee sanad walba 10 December laga xusaa diweynaha ayaa waxa ku soo afmeeray jawi degan Hamse Ahmed Ismaaciil Hamse Sabri TV ga Kalsan magaalada Hargeysa.